qaxootiyiinta ayaa shaaciyeen ee dhanka koonfureed ee badda aas ku qabteen saddex markab oo midkood sacuudiga leeyahay lana yidhaahdo raabiq telefishinka almasiira ee xuutiyiinta ayaa tilmaamay in dagaalyahamada kooxdaasi ay saddexda markab ku qabteen meel saddex mayl u jirta jasiiradda cuqbaan markii ay soo galeen biyaha yeman iyagoo aan wax ogeysiis ah bixin telefishinku waxa uu intaasi ku daray in dhagaha ay ka furaysteen shaqaalaha maraakiibtaasi ilaalada xeebuhu tahay badheedhacaad oo lagu jabinayo xeerarka caalamiga ah cadgudub madax bannaanida yeman waxaa kale oo telefishinku sheegay in maraakiibta la geeyey dekedda saliif islamarkaasina laga qaadayo tallaabo sharciga ku habboon oo ay baadhayaan laamaha ku shaqada lahiya huwanta sacuudiga hogaamiye ayaa iyaguna mar hore xaqiijiyey in xuutiyiinta badda cas ku afduubeen markab jiidayay agabka saliidda ka qoda badda oo laga leeyahay kuuriyada koonfureed wakaaladda wararka sacuudiga ayaa iyaduna ka soo xigatay afhayeenka xulafadaasi turkiga almaaliki inuu yidhi ciidamo ka tirsan xuutiyeenta ayaa galabnimadii xadda dhanka koonfureed ee badda cas ka afduubay markab qaramada midoobay ayaa sheegtay in dagaalka yeman ay ku dhinteen 7,000 iyo dheeraad qof oo badankoodu rayid yihiin laakiin dadka xaaladda dadka ula socda ayaa rumaysan in tirada dhimashadu intaasi ka badan tahay dagaalkaasi waxa uu sidoo kale sababay duruuftii aadanimo ee ugu xumayd ee haatan dunida ka taagan maadaama oo ay kumanaan qof oo rayidi naafonimo iyo cudurro iyo daawala'aan ay dhimanayaan cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudhud wararka star tv